جدجي برافو برافو جدجي او اي امي كان وحنو ياري اي سامحا ابو بتسع نفرد انتهاي يا ابو كادونا كاك عم بلان كيني امان ميقع كادونا محا فكوت كادونا كاك ادع عم بلان كادونا كيني او اي كالسحوة ما لبخيسيدون دي غاد عبد الرحمن محمد قيلي تي اكس الارق هايتانا أدف فقط كادو محاشا وماليها فتسونو كابلي إنا كادونا فرنساوية فتكادونا أبلي دابا كادونا نغيكا أقورا كادونا بويسا نغيكا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هو يدا أباها إيا دالير تابا ويلي يا قبر رنتي ومالين فرحاد لي واحد مدة سنة كده وسجل بلاد وحان كما قنا هاي مسرح السياسة ده ويو بشي ديسمبر كله ركوبي لباتن كيجي أيا تاليس كوي سقو عبسي قبا وحاو حبسي جاي دقي كديبنا ده حاجة يا رمضان كي يلا حد بيسلسو قدي أد بنو فرح سنة هاي نان شعب كي عن دحي ما دو أد نواني دين سو دويني نا وحي اسكو كان كاني رنتي مانتا دور سوالود ايان وحي اسكو ويدينينا محا دعي وكو محا ملاء واللبا لبا دا سوالود بان وحي اسكو ويدينينا وحادو قيدين لبا دي كوني اللبية طبانكي هرتيد طبان سندود ayaa mucaaradka jabuuti waxa uu ka maqnaa masraxa siyaasadda ayuu ka maqnaa isagoo aqalada hoos fadhiya ayaa raad ay curatay marka ay curatay tartankii ay ka qayb gashay maamul goboleedkii ayaa ay ku guuleysatay taasi waxay dhiri gelisay waxay dardar gelisay in mucaaradku is urursado uu yidhaahdo 2013kii doorashadii baarlamaanka ayaan ka qayb galaynaa uu yiraahdo oo kadib markii ay ka qayb galeenna muddo 3 sanadood ay raadna ay kamid ahayd ayaa halgan baa la soo galay halganka la soo galay maxaa dhacay waa su'aal muhiim ah inaan is dul taagno maxaa dhacay iyo sen halkay ku dambaysay iyo sen maanta halkay joogtaa halgankii halkuu joogaa dadkii meeday halkay ku kala halaabeen waa su'aal muhiim ah oo taala dadkii ESN ahaa ururkii ESN ahaa mucaaradkii ESN ahaa dalladii ESN ahayd maanta waxaan ognahay inay burburtay shicibkeena ay cidla dhigtay baan ognahay cidla cad ayay dhigtay oo waxay u dhigtay oo ay raacday danaheegii gaarka bay raacday nin kastaba waxa uu ka fikiray xisbigiisi waxa u dana nin kastaba waxa uu ka fikiray tiisi ayuu ka fikiray nin kastaba waxa uu eegay taladiisi buu eegay iyasana halkaas ayaa ay ku burburtay in baa tidhi waan ka qayb galaynaa in baa tidhi kama qayb galayno in baa taliskaal raacday in baa aqallada gashay maxaa dhacay malihii mee maskaxdii mee maxaa dhacay waxay taasi ku tusaysaa in ESN-tu markeega horeba ayna iskugu iman qodobo cadcad inayna iskugu iman dariiq cad inayna isku iman wixishiisa inayna iskugu iman ayaa halkaa ka soo baxday daacadnimana waa ay ka dheerayd waayo haddii daacad la ahaa maanta lama burbureen lama burbureene guusha waa la gaari lahaa waa la gaari lahaa inkastoon anigu xidhnaa oonan arrimaha meelna aanan ka soo gelin muddo afar bilooda haddana waxaan caf weydiisanaynaa ummadda reer jabuuti ee taageeraysay mucaaradka waayo cidla la dhigay cidla ayaa la dhigay aqallada hoostooday ka ooyayaan dariiqyada markay aan ku kulanno waxay leeyihiin maxaa dhacay maxaad cidlada noo dhigteen maxaad nooga tegteen maxaad isku qabsateen maxaad u bururteen maxaad u burburteen
ayaa ay habeen iyo dhar ay u yeeyaan markaas waxa weeyaan siyaasadu dib way la kulmi kartaa siyaasadu waa ay ku fikirtaa siyaasadu waa ay dumi kartaa laakiin siyaasadu ma baabado siyaasadu ma dhamaato siyaasadu ma dhimato ilaa iyo mustaqbalka waa ay soconaysaa waa ay jiraysaa dad kala soo baxaya reer raad reer ayrti iyo reer sidey waan tashanay foodaan isgelinay waxaan idhi maxaa malaa dadkeennii waa ay ooyayaan dadkeennii aqalladay ku jiraan su-aashii baan isweydiinay maxaa mala ah maxaa mala ah mala waxaan garannay inaan ku noqonno taariikhda mala waxaan garannay inaan dib u jeesanno oon eegno bal dhowrkii sannadeed oon soo marnay inaan dib u eegno maxaa qaldamay maxaa xumaaday maxaa naga si noqday inaan dib u eegno iyada oo qaladaadkii aan ku noqonayno iyada oon xaggaan ka imanaynay aan dib u eegayno ayaa aan idhi maxaa mala ah malihiina wuxuu noqday shimbirba shimbirkuu la duuli karo ha la duulo mala wuxuu noqday intii isku mabda'i ay isla jaanqaado mala wuxuu noqday intii isfahmaysi ha israacdo mala wuxuu noqday ummaddii ooyeysay in loo dhaadhaco ummaddii ooyeysay in la raalli geliyo ummaddii ooyeysay in rajadii loo soo celiyo ummaddii ooyeysay inaan ka nidhaahno waan idin garab joognaa waan idin garab joognaa waan idin garab joognaa inaan idha ammaan waa magac weeyaan qaaliya ammaan halkuu ka yimiday macnihiisu waa maxay maxaa looga jeedaa ammaan waa magac luqadiisu ay ka hunkantay kelmado laysku geeyey oo luqadda faransiiska ah aadu waa alliyance waa isku teg weeyaan emtuna waa muufmooyo weeyaan siyaasadeed oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed alternance waa isbedeldoon weeye la nation waa qaran weeye waa qaran marka afartaa xuruufood baan isku geynay waxaa nooga soo baxay kelmad cajiiba oo soomaali galaysa oo canfar galaysa oo carab galaysa oo ummaddii reer jibuuti oo dhan ay iska dhex arkayso sida muraayadda ayaa nooga soo baxday ammaan waa nabadgelyo weeye waa xasilaad weeye waa degenaasho weeye ammaan haddii ummadda lasoo dhibay hadduu tal isku dhibayo maye haddii ummaddii iyo senayaal kaa dhigtay waxaan leenahay dalladda ammaan alla soo hoos gala baan leenahay ammaan baan ku helaynaa kow ummadduna ammaan bay ku helaysaa dalkuna ammaan buu ku helayaa wixii aan doonaynayna waan gaadhaynaa insha allahu tacaala fikirkayaga siyaasadeed horeyna waan u cabirnay maantana waan cabiraynaa annaku iskuguma iman hadda doorasho food nagu soo leh oon ka qayb galayna iskuguma iman waxaan iskugu imannay ummaddii waynu sugaysaa dalkuna waauna sugayaa maxaa malaa baan iskugu imannay mowqifkayaga siyaasadeed maxaa uu yahay waad og tihiin dadkii la dhibaateeyey baa tihiin dadkii la dilay baa tihiin dadkii la eryanayay baa tihiin dadkii yadceedda habeen iyo dharaarba hoos ordayay baa tihiin dadkii la dhaawacay baa tihiin dadkii la xidhxidhay baa tihiin dadkii la masaafuriyey baa tihiin dadkii qalbigooga la jebiyey baa tihiin markaas dee maanta iyada oo aan halkaa aan ka dhaqaaqayno ayaa waxaan garannay in dalkeennu uu u baahan yahay in la badbaadiyo badbaadaduna kama dhigna in layska hor yimaado in laysdilo in laysrasaaseeyo in lays aaso in la dib waxalla wixii waddankeennu waa u sheeganayo oo dhan ayaan ka soo horjeednaa waxa halkaa yeesan dhigay burburka waxa keenay waxa weeyaan dagaal ayaa halkaa dhigay
dagaal ayaa halka dhigay dalku waa dalkeenii weeyaan dadkuna waa dadkeenii weeyaan dantana dhaxtaalina waa danteenii weeyaan cidda rabta inay qori wax ku ragto iyada u taallaa cidda rabta inay dalka burburiso iyada u taallaa laakiin innaka shalayna ammaan baan ahayn wanaag un baan wadnay maantana ammaan baan nahay wanaag un baan wadnaa berrina ammaan baan nahay wanaag un baan wadnaa adduu yidhaahay dhaha wanaag un baan wadnaa kolley waan iskugu iman doonaa waqtiyo badan waayo waxa aan kala doorannay inaan aqallada gallo oon oyno oon calaacallo oon jiifsanno iyo inaan halgankii aan wadno halgankaasoo halgankii kore ka weji duunaan doona ka dariiq duunaan doono dariiq kalean mari doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo insha allahu tacaala waxaan ku soo gebagabaynayaa ammaan ha noolaata baan leenahay ammaan ha noolaata baan leenahay ammaan ha noolaata baan leenahay jamhuuriyadda jibuutina ha noolaata baan leenahay jamhuuriyadda jibuutina ha jirto oo ha joogto baan leenahay jamhuuriyadda jibuuti ha jirto oo ha joogto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu